wallahi dabku halkan imika aan taaganahay tooskeeda oo bartankaabu ka bilaabmay kadib markuu tooska bartanka ka bilaabmay halkan aan taaganahay waa bacla bartankiisu bartanka xiraadhuudhi xaggan galbeed bay ka xigtaa xaggana waxa ka xiga city center halkanuu bartankii baa ahayd bartanka dabku markuu ka soo bilaabmay oo ah bartankaas oo ah bakhaaradii hindisada dambe markuu halka ka soo bilaabmay dabku markuu bartanka marayo si ilaahay oo rabbaani ayuu bariga galbeed kala qabtay kadib markaa ma jirto meel imika aynu oran karno halkaas hadhay sababtoo ah waxa weeye halkan dabku markuu maxay tahay ka bilaabmay afarta koone sidii taraafiga markuu maaragtay ciidanka kala hagayo kale ayuunbuu dabku kolba sakeed qabsanayay ma garatay markaa dee anagu imika meeshii waxba dee adugu waa nagan taagan anigu xalay tole mar saddexdii waan imi labadii mar baan imi afartii waan imi xataa waxa dhacday inaan meeshiidii garanba waayeba meel alla meel ay ahayd inaan garanba waayeba taasoo qiiqii oo dhaskiiyo wixii ayna asqeeyeen adugu siduu kuu saameeyey adugu meheeradaadii baad hanti maxaad ku wadi dee anagu dabku mla saameeyey waxba kale maanaan bixin bade naqaskuu baa nagu dhegay markaanu si galay intaanu dabku bilaaban halkan ay ahayd dee haddii laga tegi waaya mar baan soo noqday laaskoradana dhinaca taalay baan hoosta saa uga soo dhuftay wax kale kale maan soo bixinba sababtoo ah meesha geed baa ku yaalay geedkii shoor baa yimi geedkii dhekadiisiba qaraxday kadib markaa macal huluseel macal waxba waa laga yaacay un nafaha la badbaadinayay iska daa adduunya way ku daysay laakiin nafaha la badbaadinayay walaal.